حفلات عشا شرف هيد او لوغو قبتي هبين كي حالي اها قلبات كما قالت لندن قهرهان حافد هارو حفلات داس او اي سو اغاسمين هوينكا المس ويمن اورغانيزيشن حفلات داس او لوغو سيسا قوتي قدوميها حسبيقا كلمية مدان موسى بيحي عبدي قدوميهو مركي او مداشا سوغالي اياه وحي اي ددوينها هالكا اسوغو يميد اي موتيين سودوين اي سعب ادي ادو ديران او انكا لچوچس لهين waxa iyana madasha ka muuqday dadweyne aad iyo aad u tir badan oo rag iyo dumarba leh ugu hareen waxa madasha ka hadlay oo furay salaam aleekum marka horeeyaan oo ku hadlaya magaca jaaliyada Soomaaliland ee UK waxaan u mahadinaynaa ama soo dhaweeyneynaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi waxaan kaloo u mahadinayaa dumarkan sharafta leh ee soo abaabulay kulankan aadka u quruxda badan aad baan u mahadsantiin waxaan leeyahay soo dhawaa gudoomiye inta kadib xoogaha wax yar oo kaftana inkastoo niman odayaal igu waaweyn meesha ay fadhiyaan laakiin haddana baalintii aan is iraahdo waad dhagaha dadkaad gaartiin kartaa ayaan is leeyahay badal gaartiisid Ingiriis iyo Faransiis oo kale for example ayaa xilliyadii 1700-kii ayaa waxa la yiraahdo labaduba maadaama ay daris yihiin 10 indhood bay lahaayeen 9 indhood mid walba kale wuxuu iskaga eegay kan kale ku dhagan isha kale la dariiq ku maray marka waxaan leeyahay maanta waa labada wadan garabka isku haya dib iyo dheefba wadaaga wada hadal hortiina xalma yimaado wax walba laga gudbi karaa sidan maanta aad arkaysaan arrintan xataa ingiriiska aan joogno ka taagan ka dhaxaysa David Cameron iyo Salmon maandhowita Salmon wuxuu ka dhawaaqay inuu ka go'ayo ingiriiska Cameron wuxuu ku yiri hadii aad maanta Ingiriiska goodid dadnimankii Jarmalkii iyo Faransiiskii xogow weynaa sidoo wax la qaybsan marka aad Ingiriis la socotid baad wax tahay ana markaan kula socodana wax ahay markaan waxaan leeyahay Soomaaliland hamidoodo haday aqoontahay professor tahay hadii maalmihii la yaryar ay tahay qolo aanan deelabadooda jirin oo kamid yahay ninkan odayga ah oo markii dambana deeda cad iyo ku doobdi la casaday oo markaan ardayda debate-kaga aad ka bargaan ardayda wada ahayn marka waxay la tahay raga caawa waxaan anigu u sheego badan ma hayo weena iyaga dhageysta idinka jooga meel war badan leh meel aqoon badan leh halkana joogtaan ba wax badan laga dugsada marka wixii wareen waxa inaan hore aan u sheegnay oo malaha maalmahan mid yahay badan maanu wadnay marka caawa waxaan filayaa in ardayka idin badan idin dhageysto hadii wax xog ah oo meel ku saabsan la doonayo in uu qof weydiiyana waa ka jawaab laba arrimood oo halkan lagu soo irqaaday oo midnimada ah oo laga hadlayo Soomaaliland hamidoodu taani waliba uu wordeya qof waliba uu wordeya sidii midnimada loo heli lahaa sidii mashkalada bariga ka taagan loo xalin lahaa geed walba waa iyo geed dheer iyo geed gaamba waa loo fuulayaa taladana cid uma hesha idinka waqti badan u haya idinka wax badan fiirsanaya ragyadu warba malaha idinka dusha wax ka eegaya ninka hawsha dhex jira wax badan ma arko taladina looga baahan yahay